السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت هذا النقد دعوانا إساي كسو دوادة برنامج غارة وإنكا إيمانيا تلفشن كعالمي غاية سومالي جنة الحرون تيجيسا مغالة تنيروبي برنامج كمان توحا مرتي إنوغو أسفير كي هرأي سوماليا مدن محمد علي نور أميريكي وفدي سفارة داني دالكي كينيا مدن كسو دواو الحمان أدعو ما سنتها وكترامي يا رضان كريم mudana waxaan jeclaan lahaa intaanan gudagelin wareysigeena inaad marka hore faahfaahin iga siiso safarka aad u bixisay magaciisu u yahay socdaalkii nabada ulajeedadiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa aadama santa abdirahmaan socdaalkii nabada wuxuu ahaa socdaal aan ku soo maray wadanka gudahiisa oo aan ku tagay magaalooyin iyo gobollo badan oo aan ka bilaabay muqdisho aan tagay kismaayo baydhabo garoowe qardho boosaaso قال كعيو عذاب له سمرب قرعل ما تبان كدي بحق سرعة مقدشو وحن تجي بلعت جوهر يو وحن تجي ورشق كدي بنا وحن عزمين جالسها سماليد دوت دكان قربها كنول دياسبرا وحن تجي يوروب يو كندا يو أمريكا حتى عن كيمد سلاك مهمت سوحة هيد إن سماليد أما مبادين سماليد aan waxa hadlo nabad waxay tahay iyo dibishin loo baahan yahay iyo wadanka inaan soo barto dadka aan soo arkana way soo dhaweeyeen oo ma taqaanaa dad waxaan soo arkay dowlad raba dad raba nabada iyo raba in lays caafi caafiskana aad baan waxa hadlo oo in lays caafi inay muhiim tahay in mudane aan ku soo laabto oo aan wax ka weydiiyo safarkii socdaalka nabada ee aad ku bixisay Soomaaliya markaad ku guda jirtay socdaalkii safarkaasi markaad galeysay magaalada tan beledweyn ee gobolka Hiiraan in lagu diiday oo aad hore u gali weysay ama socdaalkaaga meesha aad ka sii wadan weysay waxaad inoo faahfaahisaa caqabadihii meesha kaaga yimid ma wuxuu ahaa mid xagga amniga ku saabsan ah mase wuxuu ahaa mid idinka dhexeeya maamul ahaan gobolka aan dhahay gobolka Hiiraan iyo adiga wax idinka dhexeeya xag siyaasad ah bal noo iftiimi bal dadka ku daawanaya oo iftiimi socdaalkaasi siyaabaha lagu ugu diiday waa maasta adhana socdaalkii hadda saan kuu sheegay markaan tagay Kismaayo waxa Ismaac uu soo dhaweeyay maamulka Jubbada maxaa la Jubbaland beledweyne haa marka waxaan kaaga wadaa meelihii aan tagay kulligood si fiican baa la soo dhaweeyay maamul goboleedyada iyo dadweynaha kulli ay soo dhaweeyeen arrinta beledweyne waxay ahayd wax ka dambeeyay hal nin baa ka dambeeyay saaruu sheegay oo ah gudoomiye hore ee mataqaanaa gobolka Hiiraan Cabdifataax laakiin dadweynaha reer Hiiraan reer beledweyne xildhibaanadooda odayaashooda haweenkooda dhalinyarada kulli aad bay arrinta ugu xumaadeen ilaa maanta way ka raaligeliyaan marka anna waa ka aqbalay insha allah tacaala ana saa sheegana hadduu leenahay waan tagi doonaa beledweyne waa magaalo soomaaliyeed aniga qof soomaali baan ahay shaqo soomaaliyeed baan ahay qof wax ka haleeya ma jirto magaalooyin kale si lagu soo dhaweeyey ayaan filayay in la soo dhaweeyo laakiin haddirtaan waa insha allah tacaala waa tagi doonaa mudane socdaalkaagii aad ku bixinaysay tan iyo Yurub iyo dalkii hooyo waxaan dareemaynaa markii xilka laga qaaday kadib aad safaaradda xilkeedii wareejisay ee dalkani Kenya aad kaga ahayd safaaradda safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya socdaalkaasi aad ku bixinaysay ma isleedahay dadku waxay u fahmayaan in socdaalkaagu uu qayb ka yahay socdaal aad isku soo sharaxayso uu qayb ka yahay ama maadaama dalka hadda uu u dhow yahay in ay election galaan ama musharaxiintu Soomaaliya muwaadiniintoodu ay madaxtinimo isku soo sharaxaan ma la isdhihi karaa socdaalkaagu wuxuu hordhac u yahay inaad isu soo sharaxi doonto ama musharax madaxweyne aad tahay bal socdaalkaasi muxuu ku saabsan yahay horta su-aal marka aniga aan bilaabayay waxay ahayd maadaama aan muddo 8 sano iyo ka badan aan safiir dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ahaa wadanka Kenya halkaasna oo aan mataqaanaa shaqo badan ka hayay oo waqti aan u waayay inaan safro hadda maadaama aan waqti helay inaan safarkaas galo iyadoo ay ahayd barasho wadanka soo barto iyo casumad aan ka helay maamulka gobollada mataqaanaa ka dhisa wadanka ayaa ahayd arrinta oo sharxidda ama inaan soo sharxay in kale aniga maanta Soomaaliyeed baan ahay xaq baan u lahay inaan isku sharxo aan u ordo madaxweyne ama xil kale xilal kale ee Soomaaliya kasoo bixi doona laakiin insha allah tacaala hadda safarkii taasna kuma xirneen hadda aan sharaxay haddii kale insha allah tacaala waqtiga ay sheegi doona waxaan ku sheegi doonaa magaalada Soomaaliya ee Muqdisho hadduu la yiraahdo intaa la gaarin doosho
mudane waxaad safiir tahay muddo ku dhawaad 8 sano ah waxa tahay nin muwaadin Soomaaliyeed siyaasi ah ka warqaba arimaha Soomaaliya iyo siyaasadeeda waxaad haatan arkaysaa dalkii Soomaaliya in faragelin shisheeye aad u xoog badan inay gacanta u galeeyso ma waxaad isla leedahay siyaasadaasi Soomaaliya faraha ka baxayso waxay ku timid qaab daciifnimo ah oo xagga siyaasiinta Soomaaliyeed daciifnimo xaggooda ka socota ah mase waxa jirtaad isla leedahay in ay jirto caqabado ka weyn siyaasiinta ama awood moqonis ah oo beesha caalamka xaggeeda ka taagan maxaad ku saleyn kartaa siyaabahaasi أنا waxaan aaminsanahay markii shirki garow 2 ama garow 2 ee loo soo heshiyay magaalada garow ee Puntland ee 2012kii kadibna doorashada dhacday oo la doortay dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub waan ka baxnay xilligi ama dawladdi ku meel gaarka ahayd aniga iyo Soomaali far badan waxaan filaynay in 4 sano ay dawladda cusub ay u hoggaamin doonto Soomaaliya xilli markii la gaaro doorashada 2016 September in lagaari doono doorasho hal qof hal cod ah ma dhicin waxyaabo badan oo loo baahnaa in la sameeyo ayaan dawladdan hadda aan sameynin waxyaabo badan way sameystay oo fiican laakiin waxaan dhihi karaa wixii laga filayay kama soo bixin waxaan rajaynayaa hadduu yahay dawladda cusub ay dalad doonto September sanadkan inay mataqaana ay sameyn doonto ayna noo hoggaamin doonto in 2020ka la gaaro hal qof iyo hal cod waddanka dhibaato ka jirto aniga waa soo maray geeska gees baan soo maray dadka waa soo arkay waxyaabaha aan dadka ay aan ku soo arkay ay ii sheegeen waxa ka mid ah anoo maraya meel u dhaxaysa tuulo u dhaxaysa waxaan filay inay ahayd cadaado iyo dhoosto mareeb meel tuulo yar ayaan shaaha ka cabayay oday baa noo yimid oo na soo fadhiistay markaasa la yiri adeer ninka waxaa la yirahdaa ambassador maxamed cali ameerko markaas uu yiri tv aan ka maqlo yiri iraadaan ka maqlay laakiin wuxuu yiri qof ka socda dowladda oo noo yimaada ama tuulooyinka yimaada waxaan ugu dambeysa yiri waagii tooraddii ayaan ugu dambeysa yiri oo waagii dowladdi hore ee ilaa raxaysay maxamed saad barre dowladdii kacaanka ahayd ayaan ugu dambeysa yiri marka waxay ku tusaysaa in hadda madaxda joogta laga rabay inay tagaan soo booqdaan dadka ay soo wareystaan waxay u baahan u qabtaan waxyaabaha hadda dadka ay ka cabanayeen aan soo arkay waxaa ka mid ahayd iskuulaad malaha meelaha qaarkood isbitaallo malaha xagga ceelal malaha waxay leeyihiin maalmo laba maalmood ayaa dadka qaarkood ay u soo aroor tagaan haweenka markay dhalayaan saas kale dhibaatooyinay ka qabaan waxay ahayd in loo miciinbido in la ogaado dowladda soomaaliya muqdisho keliya maaha dowladda soomaaliya waxay wakiil ka tahay ama ay maamuleysaa somaalidhan waaye geeska gees waaye inaan ka wara qabta ahayd marka dhibaatooyinkaasaa jira dadkana waxaan filaya insha alla tacala dowladda cusub inay wax ka bedeli doonto socdaalka dalka hooyo aad ku samaysay waxaa ku jiray inaad socdaal ku bixisay waqooyi galbeed ee Hargeysa ama maamulka hadda la magac baxay Soomaaliland markaad la maraysay ama aad shacabka ku dhex socotay ee Soomaaliland ama Hargeysa waqooyi galbeed ma jirtay siyaabo ay shacabku muujinayeen kala soo xagga Soomaali iyo Soomaaliland shacabkuse maxay ayagu shaqsi ahaan ku arkayeen ayagana siyaasad ahaan markii la eego ma la isdhihi karaa way ku kala dugan yihiin labada shacab Soomaaliya iyo Soomaali waqooyi galbeed mase siyaasiyiinta unbaa wax noo kala soocaya shacabku waa isla shacab Soomaali ah walaa markaan tagay Hargeysa tagay Soomaaliland waxaan la kulmay amaan soo arkay meel nabad ah oo aad u nabdoon dadkana ay mataqaana ay isku tashadeen ay shaqaysteen ay ka shaqeeyeen waddankooda aan dhihiin dhulkooda ka shaqeeyeen oo ay mataqaana si fiican goolka ugu shaqeeyeen waana ugu mahadcelinaya oo mataqaana in lagu abaalmariyo ayay mudan yihiin lagu ammaano ayay mudan yihiin nabaday keeneen anigana waxaan rajaynayaa insha allah tacala nabadooda ilaahay inuu isu kordhiyo siyaasiyiinta iyo shacabku maxay ku kala dugan yihiin markii la eego kala go'itaanka Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfur markaan tagaan Hargeysa hadda aniga uma tagin siyaasad uma tagin waxa u tagay kaliya shakhsi ahaan u tagay oo ma taqaan arrimaha siyaasadda kalama hadlin maalmahan joogay wax siyaasadda ma galin laakiin saan ku sheegay dad waxay ahaayeen oo nabadda jecel anigana ka shakhsi ahaan maxamed cali ameerka ahaan si fiican baa laysoo dhaweeyey waana ugu mahadcelinaya soo dhaweynta waana sida laysoo dhaweeyey markii aad dhex maraysay adigoo maxamed cali nuur ameerika safiirka safaaradda soomaaliya u fadhiyay dalka kenya markaad dhex maraysay Hargeysa dhexdeeda
dadku maxaad ka dhadhaminaysay masaasaanyo waxaad ka dhadhaminaysay Soomaali jacayl ah mas waxaa ka dhadhaminaysay inaysan Soomaali jacayl ku jirin ee haatan u go'een Soomaaliland runtu waxa aanu wada ognahay kulligeen dadka reer Soomaaliland waxay masiihiin inay yihiin wadan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale waxay masiihiin inay ma taqaana calan go'an leeyihiin waxay masiihiin inay dowlad gaar ah yihiin inta arkay dadka kulligoodna way hasayay waxaa jirta socdaalka bariga Yurub ama qaarada Yurub ee aad ku bixinaysay erey halbeeg ku ahaa ee aad qabsatay erigaas oo ahaa markii lagu sheego afka qalaad I believe Soomaalinimo ama waxaan rumaysanahay Soomaalinimo erigaasi ma erey dad kale ay ku keeneen oo aad xayeysiin ku sameeyneysay ba mise erey maskaxdaadu ka soo maxatay waay erigaasi yoolka aad ka leedahay waxaan rumaysanahay Soomaalinimo ma noo qeexi kartaa warunta waaye arintaas oo inaan aaminsanahay Soomaalimo waa wax aniga igu jirtay mar hore haddirtaana aan aad uga hadlayay marka waddan gudihiisa maray xataa waan la kulmayay madaxda maamulada waan la hadlayay waxyaabaha kale hadlayay waxa ka mid ahayd in mararka qaarkood markii la isqabsado oo laba maamulad qabsadaan ama siyaasiyiin ka tirsan maamulad gudihiisa ka tirsan isqabsadaan waxaa laga yaabaa inay heshiin waayaan waxaa la leeyahay hala aado Nairobi hala aado Addis Ababa dibadda hal aado haloo yeero wadamada deeqaha bixiya wadamada gacanta siya aan heshiisiyaan waxaan ku dhahay Soomaali baan nahay waxaa fiican in annaga waxayna ahalisano in annaga aan heshiino annaga waxayna aan dhameysano waxa uu jiraa 2016 markasta in aan dhahno haloo yeero wadan kale ama aadna wadan kale u heshiino in laga baxo taas ayaa igu dhalisay inaan markasta dhaho waxaan fiican oo aan aniga aaminsanahay in dadka ay aaminaan Soomaalinimada Soomaali baan nahay walaalnahay isku afaanahay isku diin baan nahay maana heshiino waana u dhexgalaya marka taas ahayd dibadda markaa tagay dadka Soomaaliya qurba joog ah aad bay u soo dhaweeyeen oo aan kala hadlay ayagana inaan aan u sheegayo waddankooda ay qayb ka qaataan dhisan waddankooda mudan markaana su'aal ka dhex baxsada hadalkaaga xagga dhisitaanka maamulada ifraadalismka ah ee 2002 alifkii looga baxay kumeelgaarkii Soomaaliya dowladeedu ahayd adiga sideed u aragtaa federalismkuse ma waxaatan la taagan yahay oo dalka iyo dadkaba anfac u ah mas waxaad isleedahay waanan arrin aan la gaarin ee lagu degdegay maxaadse shaqsi ahaan maxamed cali america ahaan aad ka aaminsantahay federalismka aniga ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay federalismka aniga waxaan ku noolahay waan ka yimid canada waddan kanada oo ayadana qabto federalism qabto laakiin waxaan aaminsanahay soomaaliya federalismka waxaa loo baahnaa dadka in la baro dadka badankooda markaa wareysto federalismka waxay tahay faa'iideeda sharciyadeeda ma garanayaan marka aniga waxaan aaminsanahay inay naga maqan tahay orientation ama dadka in loo shaxo tvda laga hadlo raadis laga hadlo dadka ay su'aalo weydiiyaan meelaha hadda markaa soo maray gobolada soo maray dadka waxaan arkayay badankooda inaan garanayn ba inaan ogeyn waxay tahay federalism iyo macnaheeda marka federalism inay xuntaa macnaheeda maaha laakiin waxa ka maqan keliya dowladda laga doonayaa inay dadka baraan u sharxaan ay mataqaanaa si oo saraxad leh ugu sheegaan faa'iidada federalism mudane waxaa jirta caqabad xagga dhanka siyaasigu markuu ku jiro hawsha loo igmaday ama loo magacaabay tusaale markaan kasoo qaato markaad ahayd hadda safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya waxaa jira waxyaabo badan ee markaasi aadan dareemaynin qabashadooda laakiin markii siyaasadda aad kasoo baxdid aad isleedahay waxyaabahaasi buuxis bay u baahnaayeen ama ha noqoto markaasi inaad uga aamustay dhan caburis ama kaga timaado xagga faragelin siyaasadeed ee dhanka dibadaha kaaga imaada ama beesha caalamka kaaga timaada markaad banaanka ka taagan tahay booskii banaanaa ama gaabkii banaanaa sidee baa isleedahay siyaasiyiintu way u buuxin karaan ama fursad markay u helaan inay media imaadaan sida haddoo kale Soomaali Journal fursaday ku siisoo kale sidee baa dadku ugu baraarujin kartaa gaabka dhiman in loo buuxiyo su'aasha kalena waxay tahay federalismka sidee dadka loo ogeysiin karaa waxaa la sameyn karaa aaminsanahay in la keeno dad qubaraha Soomaaliyeed baa jira oo wax soo bartay federalismka iyaga in la keeno aniga ma qabi in markasta markii Soomaalida wax loo sheegayo in dad ajnabi la keeno Soomaali waxa qabnaa oo iskuulka soo baxay wax soo bartay masarad qaba PhD qaba
وكسر تخصصي وحياة فربلا ها هاتو متقنا فيدراليزم كها هاتو ديمقراطية هاتو ها هاتو متقنا سياسة دا وحياة باكلة مركو حنا مثلا دولة الصومالية إن ديسك هتكنتو أي ديسك أشرح هذا قف كم مركو حلوش شيء في غريس أولى الجمعة يروح محلوش شيء في الصومالي وقف كده سنة بكرة في عنتها مركو حنا مثلا إن الصومال لا كانوا ديسك لو أشرحه لا تقول تولو تولو تقول تولو تولو لقب أورينتيشن لفهم سيد ديسك لفهم سيد وحنا مثلا ديسك إن فهم عيان كديمنا فيدراليزم كهرم الجاريس أو راوس أكتر إن شاء الله مدن وحى دتكو أي كو أركيان إن تحي شخصي كل جيس أنا نحسبي وذنين مثلا حدنا سعودال كيسو مركي لا ايغو اي او اكتهاي ان شخصي موادن سوماليهد استوصو شرح ايو كلي انا تهاي مقولا تهاي ان دورشة دا هاتن اي سو دواتي لو دوكني لحي تبنك بيش ساقالات اي دعو دونتو ان هاد مشرح اذيو تهاي اهو تورا اني قولي ان بل مدهو اشرح ايام مدهن ان محمينا اردو مدهن ان انيقا وحان هاد ان اهد حوق ساراي ان حقا هيمانيتيرين كا يدسك ان لعاوينو and indadka u baahan iskuulad loo baahan yihiin in ay u baahan yihiin isbitaal loo baahan yihiin and jaleed Soomaali diwaan ku nool aad baa ogmaad aanaya safarada markaa Soomaaray and kadib balamada ay qaadeen way u fiyeen oo iskuulad badan baa meel laga furay oo ma taqaana and ay sameeyeen and dadka in wax laga sugmaha dadka waxba qaban karaan dadka in ay ayaga ay la isku tashadaan way fiican tahay and aniga ka shakhsi ahaan insha Allah san ku sheegay and arrimaha siyaasadda waxaan sheegi doonaa xilligada markii la gaaro ودوشة كورة دولة هذا إن أشرح هاي إنكلا لكن هادر تان وحن حوج سريع أرمها ومنطقة عنا هيومانيتيرين مثلا أنا ودا جلع مركان حاجة معمول لستان كا جبلوين كصوماليا خاصة عاصمة الدولة كصوماليا الجبل كي وهاست جو وياه الجبل كبنادر سدى وأركتا فلك هذا الدولة ده دنكا كجدا قاضي حاجة لستان كا أما كراس كهل كا أقل كسرة الصومالية. وعرين مهم وياي قبل كبنادر مركز وحان رأينا متخانة قبل كبنادر وحكمة هاي دي تون قبل الصومالية شركة أما شيء كيلو شو شيء قرو تو وحكو جرتي إن ما كلا سمينا يو أقل كسرة إن لجو سمايو إن قبل الصومالية دي تون قبل الصومالية وتاسو أح الورد في تسدح حبن قبل كيبا وأح كونتوني أفر een habnood oo aqal sare loo sameeyay een hadda marka lagu shiray magaalada Muqdisho ay shireen madaxda qaranka ay shireen madaxda maamulada Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay joogeen een waxa lagu heshiyay oo loo qaybiyay een aqal sare loo qaybiyay gobolada intooda kala dhan waxaana loo qaybiyay waxaan la siinin banaadir banaadir saaxiibtay een waxa ku taala magaalada Soomaaliya ee Muqdisho een Muqdisho waxa ku nool dad muwaadiniin Soomaaliyeed ولو ملين إبر كرودا فاي مقدشو وحوي إن عشورة لقى قادو مقالة مقدشو وحالو بحياة أي كم تهاي وبنان بجتك ميزانية دا متقنا إن دولة الصومالية مقدشو وحي مدن تهاي مودين وحي مدين إن حق لسيو وحي مدين إن متقنا إن لسيو حق كله أخ كسرة إن ما راح حدد تان متقنا وما يشكو جرتو بدن كودا أما عنده إن بدن كودا إن وحي حق سوبرتين مقدشو دكس هوسة لحى سرع جماعة قارف كذا صوب حن وحن فيلا يعني إن أي أم عيان يان مقدشو أي حقه سين دونان لكن ما دعين لكن وحن رجينا هدولاير هذا هذا شركة دي كده عدونا بعيدو جون لوقت كذا إن إيش كل هالتان أي مدرسة إن مدرسة أم لحد قارن كا أي دب أفيريان أي حق اللي ده هاي اللي يهين وعدين سمعنا يركون المقالة مقدشو إستيان هدولاير mudane een waxaad aragtaa maamulada badanaaba inaysan dhisinin qaar kood sida hadda markan tusaalahan soo qaato shabeelada dhexay hiiraan waqtigana la muayimay in ay electionka ama doorasho ama doorashada ay dhacayso in ay tahay 2016ka sanadkan hadaan ku jirno bishiisa sagaalad ma kula tahay een in meeshaasi dawladda ay ku fashilantay maxaad leedahay een warunta waye een arimahan waxa waye waxa keenayo aan dhig karaa een dib u dhac ay dawladda sameysay waye een dawladda markii la doortay madaxda la doortay 2012kii waxyaabaha ugu muhiimsan ee sameeyay waxay ahayd in la sameeyo maamul goboleed dhiman in la dhameystiro een arinta Muqdisho maqaamkeeda een iyo waxa helayso in laga hadlaayo hadda maanta ama bilo ama maalmo ay ka dhimin yihiin
doorashadi in la yiraahdo hadda laga hadlaya ee waxa way waxaan arkay inay tahay in qalad ay sameeyeen dawladda SMSA ee ahayd in mar rasmiyan ee laga hadlo hadda waxa la yiraahdo in gudiyaha magacaabay lix qofood ah ee loo imtixaan laba istimaan ayay go'aan ku soo ku keenayaan ee ma sameeyeen lama sameeyeen karo wax ayay ku heshiin waayaan se lama taqaanay lix qofood u keen kartaa ee hiiraan shabada lix buuq baa ka taagan oo hadda wali go'aan lama gaarin haddii laakiin aan waxaan imtixaan tii ilaa ka soo koow la bilaabi lahaa mar hore in arintan go'aan la gaari lahaa ee waxaan u malaynaysaa in dawladda ay ka saxatay ee hawsheeda mudan waxaad hadda aragtaa in 18ka gobol Soomaaliya inuusan federalismku dhammayn xagga dhisitaanka maamulada sida khaatima state oo kale maxaad ka dhihi kartaa tilaabada tan ay ku dhaqaaqday ee dawladda Soomaaliya walaa waxaan ka dhigaa dawladda waxaan rabay ma taqaanaa saa ku sheegay waa arrimahaas dhan waxay ahayd inay xoog saarto waxaa moodaa dawladda inay isku ekeyso kaliya magaalada Soomaaliya Muqdisho waxay ahayd inay waxaas dhan ay ka shaqeyso gobolladaas dhan oo ma taqaanaa oo wax tirsanayo in lala hadlo in ma taqaanaa waxay tirsanayaan laga xaalmariyo in la xalli ay ahayd laakiin in lala sugo marka u dambeysa oo la dooranayo xal maaha saa ku sheegayna waxaa waaye waa dawladda ayaa ka saxtay mudana maadaama aad tahay siyaasi haddana sumcad ku leh soomaalida dhexdeeda ma jirtaa inaad baaq u jeedisay dowladda soomaaliya ama tv yada aad ka hadashay adigoo ka hadlaya arintan maamulo sameynta gobolooyinka waa ka hadlay mataqaanaa hadda markaa soo laabtay iyo markaa dibadda jira xitaa waan su-aalka nabadda ku jiray tv yada waa ka hadlay raadaas waa ka hadlay waan dowladda ugu baaqayay ha arrin hadda hadda aan ka faa'iidaysto walaaskaada waxaa ku jirnaa bisha barakaysan rabadaan waa bisha ilaahay mataqaanaa uu noo sheegay ay tahay in lays caawino inay tahay in lays kaalmeeyo dawladda waxaan ka filaynay in bishaan intee baxdo madaxda dawladda ay baxaan ay dadka qaxootiga ay gacan siiyaan example ama ataa kusoo qaato muqdisho waxaa ku nool 500,000 oo ka badan oo dad oo barakacyaal ah waxay ku nool yihiin meel u dhow villa somali lailahda baar bulsho meelo kale ku nool yihiin dawladda maxaa laga sugaayay ahayd inay qabtaan ayadoo dadka u miceynaay dadkooda ay yihiin ay mas-uul ka yihiin inay inta baxaan maalin kasto ay afur la siiyo oo la kaalmeeyo ma dhicin gobollada saas oo kale dad baa ku barakacay magaalada beledweyne waa ogtaha maalin dhaweyto webiga ayaa soo fatahay waxaa usoo miceynay oo kaalmeeyey murwada jabuuti iyo dawladda jabuuti ilaa qeyraha ka siiyo oo mahad celinaynaa ayaa kaalmeeyey dawladdii mas-uulkaed awa golaha wasiirada fariista la yiri waxay dhaheen hala kaalmeeyey kamaayaa hala siiyo ma la aaday anigu waxaan filaynay wadamada qaarkood waxaa la gira state of emergency marka waxaa ko dhacaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xildhibaanada iyo wasiirada ayaa taga meesha dadka in wax loo qabto waay marka waxyaabahaas dhan ayaa jira oo loo baahneen hadda taana insha allah tacala waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta soomaaliyeed cid kastoo awooda inay kaalmeyso waalahood soomaaliyeed oo u baahan afur in la kaalmeeyo hadduu la yirahdo ajira ka helayseen iyagana waa idin mataqaana kaga mahad celinayaan ugu dambeyntii mudane tv-ga somali general fursadda uu ku siinayo maxaa madaxweynaha soomaaliyeed ee shicbiga la wadaagi lahayd soomaaliya waxaan aaminsanahay aniga marka hore inay u baahan tahay cadaalad soomaaliya inay u baahan tahay midnimo in la midoobo markaas ayaa horumar la gaari karaa waxaan rajeynaya haduu la yirahdo dawladda cusub ee dhalan doonto inay wax fiican ka qaban doonto soomaaliya soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay ama aan ahay optimistic waxaan leenahay badda ugu dheer ee africa waxaan leenahay laba webi waa leenahay waaweyn waa ka faa'iidaysan karnaa laakiin waxaas dhan waxay imaanaysaa markii nabad la helo nabadda see lagu heli karaa waa in la xoreeyaa meelaha jirtaan ay mataqaanaa ay qolooyinka nabadeedka haystaan iyo waxaan rabaa iyadana inaan aad iyo aada uga mahad celiyo ciidanka xogdanka soomaaliyeed oo mar kasta u taagan mataqaanaa xoreynta waddanka inta dhimatana ilaaha aa naxariisto kuwa dhaawacan ilaahay inuu dhaqso oo mataqaana caafimaad siiya ayaa u rajeynayaa waxaan filaya insha allah tacaala iyadana inay muhiim tahay in ciidankeenna aan tayeenno aan xoojino ciidanka amisom gacan weyna siiyeen laakiin mar kastana lama joogi karaan waa ciidamo mataqaanaa waqtigooda go-an yahay ciidankeenna aan kaalmeenno aan xoogga saarno ayaga ayaa waddanka badbaadin kara daawadayaal intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aynu la yeelanay safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey dalkani kenya mudane maxamed cali nuur america dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iganaga caawinayay
عبد الرحيم دربو يا أبوكر بطار وحنا يدين لسعودسينا يا أنيقو عبد الرحمن سن حارسلة تاني وريس ميت كان أوكلا انتان كوكول ميدونو وحا يدين كيغتا جيا سيداس يو نبت جليو رمضان مبارك.